kulanti wanaagsan ciyaarta ee meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tube oo hadaan oo kale aad uga barateen barteena qodobba xiisa badan ayaa laab idin kugu soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah naadi ingiriis oo sheegtay saddex xidig oo safkeeda kamid ah in laga helay caabuqa corona laba manchester iyo lewandowski oo tabarucaad sameeyey ronaldinho oo sanad guradiis dabaaldegaya isagoo xabsi ku jira beres iyo weliba zizu oo weli sheekada bogba aan dhammaystirin isagoo nguri darti ayuu uga tegayaa kooxda gunners arsenal oo uu ku biiraya kooxaha doonaya iyo real madrid oo doonaysa in ay ciqaabto xidiga Luka Jovic. Inta iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhamaystiran. Daawadahan u jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelkaad u soo gashid, taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Had baad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhamaystiran. Naadi ingiriis ayaa waxay ku dhawaaqday saddex xidig oo safkeeda ka mid ah laga helay caabuqa corona meelo ka mid ah dunida ayuu markaasi caabuqan halis weyn ku hayaa islamarkaana in ka badan 180 dowladood ayaa la sheegay in saameyn uu ku yeeshiyo islamarkaana dhibaatada ay ka taagan tahay haddaba wararka caalamka ayaa waxaa iyagu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Portsmouth saddex xidigoo ka mid ah safkeedan laga helay caabuqa corona islamarkaana bayaan ay soo saartay sabtidii ayay ku sheegtay James Bolton lagu daray Andy Cannon iyo weliba xidiga kale ee Rajib intuba laga helay islamarkaana caabuqan positif ay noqdeen kadib baaristii lagu sameeyay waxaa la sheegay laacibintan baaristii lagu sameeyay lagu ogaaday in ay qabaan islamarkaana la dhibaataysayna caabuqan dhammaan waa la karantiilay waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan xidiga kale loogu shakisan yahay islamarkaana laga baqayo in caabuqan uu ku soo baxo haddaba naadiga kubadda cagta ee Portsmouth iyadoo championshipka ka ciyaarta ayaa ku dhawaaqday in xidigaheeda ay karantiilayso islamarkaana xaaladooda la socon doonto waxaana sheegtay laacibinta xaaladooda macnawi ahaaneed inay fiican tahay islamarkaana ay degan yihiin balse waxay u rajaysay in si degdeg ah ay uga soo kabsan doonaan caabuqan waxaana lagu baaqay dhammaan dadka inay raacaan xukuumadda tilmaamadaha ay markaasi iyadu ay u dejisay samarkaana habraac loogu talagalay in looga hortago caabuqan halista geesta kale wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay ku waramaysaa in dadkaasi Spain u dhashay ay la dhibaatoonayaan iyo kuwa ku nool xaaladda caabuqa uu ku saameynayo yuuliba geerida oo si aad iyo aad faraha uga sii baxaysa islamarkaana usii kordhaysa haddaba dadka uu soo ritay saacadihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay 10,000 ka badan inay sare u dhaafayaan islamarkaana iyagoo saameyn adag ku yeeshay islamarkaana waddanka Spain iyo waddanka Talyaaniga ayaa meelaha ugu badan ee saameyn ku yeeshay la tilmaamayaa caabuqan inuu yahay wariyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Lewandowski oo waliba xaaskiisa ayaa viruska corona in lagula dagaalamo lacag ugu tabarucay lacagtaas waa lacag xoogan haddaba naadiga kubadda cagta Bavaria xidigeeda ayaa lagu soo warramayaa caabuqa corona meelo kala duwan ayuu dhibaato ku hayaa taa oo tahay marka Sport Bild laga leeyahay waddanka Jarmalka waxay ku warramaysaa in naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigeeda isagu inuu sheegay inay mudan xilligan oo kale in markaasi loo midoobo waxa uu sheegay in waqti adag la marayo caalamka kubadda cagta kaliya in dunida looga baahan yahay maanta sidii wadajir loogu istaagi lahaa samarkaana la dagaalami lahaa caabuqa corona cid haddii aan caawin karno waa waajib yiri waxa yeelay wadci adag ayaa lagu jiraa isagoo dadku kula dardaarmay inay raacaan habraacyada loogu talagalay iyo waliba instructionka loo dejiyey si looga hortago caabuqan meelo kala duwan inuu sii gaaro dhibaatooyin kala duwan oo uu isagu sii dhaliyo Manchester United Manchester City-na waxay iyaguna markaasii ku tabaracayeen lacag min 50,000 euro waxana lagu doonayaa dadka dalkaas in lagu caawiyo mid ka mid ah hay'adaha khayriga waddankaas ay u sii marsiyeen iyaguna xarunta kaydka cuntada ee UK lagu talagalay markaasii garab istaag in lagu sameeyo si duruftan adag iyo waliba cunno la'aanta waddankaas ka bilaabatay waxa lagu leeyahay dhibaato ayaa ka jirta walaal alxamdulillaah dadka halkeen xageen joogo walaal alxamdulillaah maxay yeelay supermarketka haddaad xaq wax ugu tagtid waxba kama soo helaysid annagana wax walba noo amdi marka Ilaahay dhibaatada naga hayo waxa way meel kastaan joognaba Ronaldinho adduunyadu waa ka sanadkiisi 4-aad wuxuu ku qaadanayaa xabsi gudihiisa ayaa lagu leeyahay jaradada sanaya waxay ku warramaysaa haleegii Brazilianka ciwaanka warbixinta waxa looga dhigay haleegii Brazilianka amaba xabsilihii nambarka 194 xabsi marka qofka uu galo nambar ayaa la siinaya hebel ma lagu caayo ninkii 100 hebel ahaa ayaa lagu leeyahay macnaha xabsiilihii nambar 6 xabsiilihii nambar 7 xabsiilihii sida
Malaysia. Hadda xabsiilihii 194 ayuu ka haystaa ninkan isla markaana nambarka ayuu markaasii kaga degay ama lagu garan kariya xabsiga. Hadaba 22ka Maarso mar waliba maanta kale isagu wuxuu ahaa mid muqaal baraha bulshada la wadaagi jiray markaana sanadkiisa ugu dabaaldegi jiray. Waxaa la xasuustaa sanado kala duwan markii gool uu ka dhaliyay kooxo kala duwan. Waliba maanta kale ayay ahayd markii isagu naadiga kubadda cagta ee markaasii Chelsea gool qurux badan uu ka dhaliyo markaas oo lugta sida uu wareejinayay dadka idilse lugta TV u fiirinayeen goolku Chelsea sabaq u dhaxyaaloon baa la arkay. 15 sano baa laga joogaayo maanta ayuu sanad guridiis u dabaaldegi lahaa laakiin gudaha xabsiga ayuu ugu dabaaldegayaa. Qaar ka mid ah taageerayaasha caalamka kubadda cagta ayaa aragtidooda baraha bulshada kaga dhiibteen waxaana iyagu wax laga xumaaday u arkeen falkan haatan markaas ninkan uu ku xiray waliba duruufta adag ee hadda haysta. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa lagu soo warramayaa isaguna hadda ugu dambeyn in Zizou isfahmayna samarkana Pogba ayuu ka doonayaa Manchester United. Pogba sheekadiisu muddo ay socoto Zinedine Zidane way kaga dhagantaa ninkaas isaga wuxuu leeyahay wiilka hal ii keeno wiilka muddo uu cishqi u hayaa Zizou. Hadda naadiga kubadda cagta Manchester United sida ay u lahayd intaan doonayaa ilaa hadda waxa waaye Manchester United lacagihii way ku helaada aakhirkii iyadu dab inay haysabay ogaada dhig isdabniin haya maxaa la yiri isagoo dhig la dhihin ayuu dhigayaa marka day nin waxaa la yiraahdaa dab nin haya day la miiraade isaga ayaa deynaya marka Manchester United iyadu day la dhihin bay deynaysaa Paul Pogba. Hadan xidiga dhowr ayaa loo keenay Zinedine Zidane laakiin xileereedkan wali wuxuu doonayaa loo aadkay Zizou markale ayuu cishqiga marka ninkan uu hayso nooleyn doona dismarku ayaa saas ku horamaysa Unitedna boqolkiiga milyan iga gashay le hal ii dhaafiyo kan mar leh hortiida laga wareejiyay leedahay Manchester United oo shaatin Umar marka ninka wali heshiiskiisa waa dhow yahay 2022 bye bye ayuu heshiiskiisa noqon doonaa. Hadaba hooyada dhashay Cristiano ayaa waxay ka sheekaysay xaaladdu inay tahay mid aad u fiican samarkana sawirkii ugu horeeyay ayay soo gashay samarkana baraha bulshada iyadu soo dhigtay haa hooyadii kaliye ma ninka baraha bulshada dooda xitaa dadkii 2 million subscribers ee dhawa followers walada Instagramkeeda kaliye marka laga hadlay marka hooyadu iyadu waxay ka hadashay isla markaana inay si weyn u nasiib badan tahay isla markaana xaaladeedu ay tahay aad u fiican dadku idilayay markaas u mahadcelisay kuwii markaas garab istaag u sameeyay waxaan la arkay sawir markaas iyadu taagan xaaladeeduna tahay mid fiican waxaan ka turjumaysaa in kadib qalinkii ka baxday mar quraay iyadu soo gashay kadibna waxa la tilmaamayaa markan inay noqonayso markii labaad oo hadda xaaladeedu ay kaga sheekeynayso laakiin markan sawirkeeda iyadu ay soo dhigto waa sawirkii ugu horeeyay ay soo dhigto tan isbitaalka maskaxda ayuuna mushkiladaasi ka haysatay ugu dambeyn bayna waa la xaliyo dhibaatadaas hadda waxa lagu leeyahay hooyada Ronaldo xaalkeedu aad buu fiican yahay. Paul Morrison ayaa weerar ku qaaday ninka la yiraahdo Mas'uud Ozil fidna kulli indi geel ninkaaba ka dambeeyay buu leeyahay maxaa yeelay cunug kasto anaga marka dhuni nagu noqdo kaaba ka dambeeyay buu leeyahay ninka Paul wuxuu weeraraya marka Paul Morrison ninka Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ah marka Manchester United isagu la sheegayo Inter iyo Barcelona inta uu ku sii socdo 4-3 kooxood iyo waliba kooxo kale ayaa iska soo bixi kara hadii Aubameyang la yiraahdo wuxuu sheegay in wax laga walwalay tahay qandaraaska naadiga kubadda cagta Arsenal weerarkeeda Aubameyang isaguna sheegay in wax qurux badan uusan u ahayn kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wuxuu tilmaamay in xaalku uusan fiicnaan doonin markaan hadii sidan ay ku socoto sheekadu mugdi ay iman karayso laakiin wuxuu yiri Mas'uud Ozil ayaa dulmeys kale todobaadkii 300,000 ganiga sterling-ka baad bixinaysaa buu yiri wax ka badan iyo abaalmarinay waxaan loo joogin sidaas u yitaa marka mid kasta wuxuu doonayaa Mas'uud Ozil maalin kasta waxa uu ku leeyahay buu yiri ciyaarihan weyn hadii uu joogo kooxda kubadda cagta Arsenal oo Mas'uud Ozil kale la mid ah samarkaana mushaaraadkiisa qaadanaya Mas'uud oo kale xidiga kasta wuxuu doonayaa isagu inuu noqdo United PSG Inter Milan iyo waliba inta naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa eeganaya waana suurtagal midkood in u dambeeyo oo ay qaataan naadiga kubadda cagta Madridna waxa la daayay Luka Jovic waan ciqaabaya samarkana xidigan waxa lagu leeyahay safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa suuragal ah in Luka Jovic ninkan lagu ciqaabo gibi ahaanba laga dilo safkano xilareedkan la yibiyo ninkan naadiga kubadda cagta Real Madrid si weyn buu uga cadaysiiyay baa lagu leeyahay ninkan isagoo aan loogeyn waalidkiiba wuxuu lahaa waa la soo fasaxay waa la soo yeelay laakiin hadda wararka la helay waxay tilmaamayaan weli maamulku in go'aan rasmi ah laga hayno ninkan la fasaxay in kale shabakada ayaa wariyahankii hore kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee ka qortay ninkan isagu inuu u baxo in sababta ka dambeysa la ogaaday sheekada dhanba ma ahayn ehel iyo
xabadiisa ayaa waddanka Serbia ugu dabaal degaysay markaas iyadu sanad guradeeday munaasabad ay dhiganeysay marka in sanad gurada dhalashadeeda ay dhigato darteed ayuu Real Madrid markaas isagu karantiilkeeda u soo jibiyo taa ayaa lagu leeyahay meer waxay ku warramaysaa Real Madrid hadda waxay doonaysaa inay ka taqalusto xidigan isla markaana xidiga cudurdaar buu bixiyay maamulku wuxuu kaga cudurdaartay waxa uu sameeyay laakiin Real Madrid ayaa lagu leeyahay ma jecleysan warkaaso falkaas waxa lagu leeyahay ninka marka ana hadda ma aragtay habeenkii wareeg iyo sheekan loo joogan keentay marka waa laga mayaabaa lagu leeyahay Igalo wuxuu dib u xasuustay maalmihiisii murugada ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku hamin jiray markii uu yaraa canugarna ahaa ayuu dib u xasuusanayaayo taageerabaan u ahaa yiri Manchester United waliba Nigeriankan wuxuu xasuustay waqti duruftu aysan sahlanayno qoyskoodu faqri iska ahaayeen isagu baryahan waxa waa Ilaahay baa u jibiyaa duuida The United baa bariyaha u jabto halkado marka kooxda kubadda cagta Shayaatiin al-Humar waxa barteeda rasmiga ah wareysi uu siinay kan uu ku sheegay inuu haystay Manchester United maaliyadeeda oo buluug ah isla markaana wuxuu yiri laakiin magacaygu ma qornayn hadii aad doonto magac inaad ku qoratid waxaad u baahan tahay dhaqaale aad gadaal ugu qoranayso marka dhaqaale kale inaad ku dartid aniguna dhaqaale igu filan ma haysanin buu yiri maaliyadaasi buluug ah ma ilaa hadda waan xasuustaa buu yiri marka nadii kubadda cagta ee Manchester United maaliyadeeda ayuu haysan jiray xidigan iyo cishqiga u hayo ayuu ka hadlay waxaana sidoo kale uu ka sheekeyay waxyaabo badan oo ku saabsan booqashooyinkiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United mar wuxuu yiri in banaanka garoonka aanu imaado ayaan isku sawiray kaliyad inta ayaan garoonka halka uu yimid marna wuxuu yiri kooxda kubadda cagta Watford ayaan la jiray 2016 dulka ayaan galay taa waxay ahayd mid aad iigu farxad badan haddana riyadeedii ayaan abuuray hadaba qalin u haystaa wax ka qoraya buu leeyahay ninka marka xusuus cajiib buu ku haystaa nadii kubadda cagta Napoli nadiga Barcelona dagaalka nadiga kula jirto jeminisiga ku aadanta lugta labaad oo wali labadan kulankooda meel looma dhigin hadaba xukuumad dalka Talyaaniga hadiba ay joojisay markaas oo ayba ku saabsan sportiga wali aan la isugu imaanin iyagu waxay leeyihiin tababarka ayaan ku soo noqonayna waxa la tilmaamaya xarun tababarka marka arbacadan la isugu tagi doono 25 bisha Maarso ay ilaamiyaan samarkana waa la eegi doonaa lagu leeyahay tan iyo 13 bisha Maarso iyagu maysan tababarno Napoli marka corona iyo dagaal la galayaan baa lagu leeyahay waxaana u diyaar garoobayaan oo wada jiraan ee kooxdani dhisaano ruuxa leeyahay mazaadeeda manfaacay bal tobarka la isugu yimaado waqtiga hadii la gaaro xaalku waa la eegayaa jaminisiga sheekada hadii la aadi karo dadku waa xaalku ma qurux badna meel jaminisiga sheekada lagu istaagay hadda ma taa Yurube khatamada Allah no subiyo hadaba Malcolm laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu isoo ka hadlay xusuustiisa Lionel Messi iyo jamaahirta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba xaaladda Antoine Griezmann ninka bedelay ninka wareerka ku haysta isagu ayuu ka hadlay markaana wuxuu yiri kooxda kubadda cagta Barcelona qaabkii uga tagay buu ka sheekeynayay waliba in badan oo dhalisay isagu Foot Mercato ee waddanka Faransiiska ayuu la hadlay wuxuu yiri inkastoo fursado yaraan ka helay kooxda kubadda cagta Barcelona laakiin haddana fursadii si wanaagsan baan uga faa'iideystay wuxuu yiri baniga ajiiban u soo bandhigay laakiin haddana wuxuu yiri wax kale oo aan iraahdo waqtigii Barcelona ma jirto buu yiri siyaasad daraadeed hadii kale halkan maba joogeen buu yiri geesta kale wuxuu sheegay in markaas uu ku raaxaystay inuu markaas koobab la qaado iyo wali wax diga waweyn inuu la ciyaaro markaana gool uu markaas iyagoo garabkooda taagan ka dhaliyo Griezmann ayuu sidoo kale u sheegay waqti inuu u baahan yahay markaana wax badan buu sameyn karaa buu yiri gool uu dhaliyo koo kale uu dhalinaya laakiin waqti kale buu u baahan yahay buu yiri si gool kale uu isagu dhaliyo Messi kan ugu fiican caalamka buu ku tilmaamay wuxuuna sheegay isagu inuu ka yaabay markii marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu ku biiray wuxuuna sheegay Messi marka aad xitaa tababarku daawanayso buu yiri inaad wax bartid ummi inaad tahay hadda kadib inaad wax baranaysid umbaad ogaanaysaa buu leeyahay warkeenii waa naga intaa.